ciidamada ammaanka ee magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa toogasho ku dilay kooxdii ka dambeysay dilkii loo geystay Allaah oo naxariistay Axmed Xasan Biriq oo ka mid ahaa saraakiisha booliiska ee magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo xalay lagu toogtay afaafka hore ee saldhigga booliiska ee ku yaalla xaafadda Halwadaagi ee magaaladaasi. Saraakiisha booliiska ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada booliiska oo aada u foojignaa ay u suurto gashay in ay toogtaan laba nin oo ka dambeysay dilka loo geystay Biriq, islamarkaana doonayay inay ka baxsadaan goobta dilka ay ka geysteen. Saraakiisha booliiska ayaa yiri ciidamada booliiska oo aada u foojignaa ayaa ka jawaab celiyay dilka loo geystay sarkaalkani ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, islamarkaana xalay dableey la aaminsan yahay inay ka tirsan tahay Al-Shabaab ay ku toogatay gudaha magaalada beledweyne. Saraakiisha waxa ay sheegeen in kooxda dilka geysatay ee ciidamadu ay toogteen la xaqiijiyey in ay yihiin Al-Shabaabkii ka dambeeyey dilka loo geystay Allaah oo naxariistay Axmed Xasan Biriq oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Heer Shabeelle ee magaalada beledweyne. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa weeraro kala duwan ay ka geysatay magaalada beledweyne iyo deegaanno ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo u badnaa dilal qorshaysan, waxaana sidan oo kale ciidamada booliisku ay ka falceliyeen dilalka Al-Shabaab ay geysatay oo qaarkood loo adeegsaday bumbada nooca gacanta laga tuuro. Cawrin dhacda Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.